وايد كجمع علينا ياك سوق قبل كات كسوق قشين مناسبة دان لو قلت هاجر يو ولاش نسهر ودواء أو ترتم إسا ستيت سنت ديستريكت 55 أوكا كوبن ما شاء الله شاكوبي براير ليك تاونشيب يو جوردن انت سيك كوبن تاي مركزك كا حافظها دقن دمانتوت وحال دنك عطسنا يا إنات اسم الجستقريسان مركه هوري marka labaadna aad cod ku taageertaan walaashaan sahra oo dawa waxaan doonayaa sidoo kale inaan u mahad celiyo baada saxafada ee maanta ka soo qayb gashay xafladan iyada inay duubaan oo ugu horeeyso Somali National TV Universal TV Nabad TV iyo Somali TV dhamaantiin waad kaga mahad celinaynaa duubitaanka aad sameeyeen iyo khidmadda aad u qabaneysaan sahra oo dawa waxa kale oo doonayaa inaan u mahad celiyo dhamaan rag iyo dumarba gabdhii wiilalba intii ka soo qaadatay munaasabadan iyada inay suura gasho maxaa yeelay hadii aan shaqeyn lahayn oo waqti aan gelin lahayn caawil sumay maadaan idinkana aad baan idinkaga mahadcelinaynaa saaxiibkiisa insha Allah taala waxaan u yeerayaa buildingka ninka iska leh oo runtii asagana meeshaan ugu casumay inuu nagu soo dhaweeyo meeshaan u caawa fadhino aad baan uga mahadcelinayaa runtii Khadar Jire ku soo dhawaa mikrofoonka bismillaahir rahmaanir rahiim dhamaantiin waan salaamay dad ka soo qayb galay meesha caawa baad saxaafada sidoo kale marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii soo qaban qaabiyay runtii fundraising kan loo sameeyay gabadheena Sahara Odowa intii soo ajiibteen iyaguna aad bay u mahadsan yihiin ujeedada caawa meeshaas uu nimid waxa weyn ka weyn inaan taageero walaasheen oo runtii rajo fiican leh inay kursigaas Shakabi iyo areadaas senatka inay ku guuleysato waxayna noqonaysaa history making hadii ay iyadoo gabadha Soomaali oo muslima ay senatka ka mid noqoto Minnesota waa guul u soo heeytay shacabka Soomaaliyeed dadka muslimiinta dadka madawga iyo minority oo dhan marka dadka areadaas degan ee ka vote gareeyay inay is register gareeyaan oo ay u diyaar garoobaan doorashadan oo runtii ah mid muhiim ah ilaa heer madaxweyne iyo inta ku xigtaba qofku markuu codeeyo inaan markii Joe Biden aan u codeyno inaynu dhamaan Democrat ka odhan aynu u codeyno hadii la haydaan runtii waxa la oran karaa doorashadani waa doorashadii ugu muhiimsanayd ee Mareykan soo marta abid waayo nin waalan baa wadanka haysta hadii uu sii joogana waxa dhaci doonta iska daa dadkeenii hadda diiday dadkii nala dhashay iimaan lahaa ama Soomaali ama muslim kala ah waxa laga yaabaa dadka halkan degan xataa inuu maaragtay uu amar ku bixiyo in xiriyo in lagu guro ama in la masaafuriyo marka inay qofkasa inuu danaysto oo uu doorashada uu ka qayb galo waa muhiim weeye maanta Minnesota joogay wuxuu ku hadlayay caawada dadka dhan way maqlayeen marka inaynu u diyaar garoobno taas qodobka labaadna inaynu dhaqaale u ururino walaasheen Sahara qofka haduuna dhaqaale uunan Mareykan waa la socotaan doorashooyinka qofka haduuna dhaqaale ama TV-yada xayeysiis uuna ka sameeynin runtii way ku adkaanaysaa qofku inuu ku guuleysto marka ka Soomaali ahaan ka muslim ahaan iyo ka ehel ahaanba inaynu lacag u ururino kaararka hadda miiska idin saaran qofka haduu iskaan gareeyo haduu kaamiradaada baad ku qabato wuxuu kugu tuurayaa beejkeeda marka beejkaasaad qofku lacagta ku bixin karaa baqshada envelopesna waa la qaybinayaa hadda haduu Ilaahay yiraahdo marka qofkasta wixii karaankiisa inteena meesha fadhida inta caawina daawanaysaba inaynu ka qayb qaadano waa muhiim weeye idinkana dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inaad garab istaagtaan walaasheen doorashadan aan ku guuleysano hadduu Ilaahay yiraahdo waliba chaanska hadda aan haysano inama soo mari doono waayo waxaa laga yaabaa nacaybka ninka loo qabo madaxweynaha waddanka ka ah
dad badan oo dimuqraati inuu soo baxo oo wax blue wave la yiraahdo inuu soo baxo marka insha Allah si aan inay qayb ka noqoto dadkaas sanadkan ay noo matasho wixii ay xuquuq ee gobolka aan ku leenahayna ay noo doodo haddii Ilaahay yiraahdo ayaan rajaynaynaa aad baad u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan doonayaa inaan u yeero xubinka labaad ee caawa ka qayb qaadanaya bulshada dhaqanka Sultan Bade Sultan Bade ku soo dhawaa microphone-ka insha Allah I'm welcoming one of the community elders and a leader for a large segment of the Somali community. Welcome to the podium. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salaam kadib wax caawani farxadiya runtii waxaan maayay in aan yara dheeray wax yar. Runtii caa waxa farxaya inaan halkan joogo oo qayb ka ahay mar labaad sahra odowa oo runtii ku dhiiratay in meel casaan ah ay bulu ka dhigto runtii waxa weeye waa geesiyad inagu soo biirtay dhamaanteen inay taaganayaan u baahanay sabab runtii waa ku dayasho jiirkeena dambe iyo kuwa dambe ayay hormud u tahay sahra waxaan runtii ku dhiirigelinaynaa dhamaanteen wadagnaho wadamada meesha ka nimid oday dhaqameed iyo oday wax soo dooran jiray halka laakiin shacabkeena taageerada loo isku buuxiyo u baahanahay insha Allah duleenaado sida qadar sameeyayna annagu waan ka doobahayaa $1,000 ayaa ku baahday maad ku deeqaya insha Allah duleenaado say guusha weesho adduun ay saar walaashayn dhammaanta waxa u baahan taageero assalaamu calaykum I can't believe really I'm emotional. The two first speakers I got their pledge. So everyone who comes here, please pledge something and pledge big. Dig deep into the pocket, inshallah, and you will get it. Whatever you pay, whatever you give, Allah will replace it for you. Runti wa talaabo ku dayasho mudan oo dadka hoggaanka umada u haya lagu yaqaano ayaga sacrifice gareeya xoolahooda iyo naftooda si ay umadda meel u gaarsiiyaan wuxuuna tusay true leadership macnaha hoggaanka saxda ah sida ay tahay waa kaaga mahadcelinayaa Sultan Bade Balajkan waa kaaga mahadcelinayaa khudbada khayrada lana aad baan kaaga mahadcelinayaa igu sacbiya mar kale waxaan doonayaa inaan mikrofoonka ku soo dhaweeyo Sahra Aadan xagga gabdhahan eegaya haday joogto gabdhaha بسم الله الرحمن الرحيم ان halkan waxaan ka salaamaya ummada Soomaaliyeed ee halkaas isugu wada timi ee soo ajiibtay ee Saare Maxamed Odowaa soo ajiibtay ee farxadeed u timid ayaan aniguna aad iyo aad u soo dhaweynaya kuna faraxsanahay alxamdulillaah waa gabar qaali ah waxay ku dhalatay Atlanta waxay wax ku baratay wadanka America intaas ku leekatay haddana Soomaali jacayl dhaqankeedina may bedelin maradeedina may bedelin Soomaali jacaylkina uu ka muuqdaa idinku baa wada aragtay haddana waxaan rajaynayaa kursiga ay saar u doodayso in Ilaahay subhanahu wa ta'ala siiyo walaalaha ku soo ajiibay waxaan ka codsanayaa Soomaalida halka fadhida inay gabadhaayada walaasheeda inay garab iyo gaashaan siiyaan inay wuxuu maartay taab maartay wixii ay ku taakuleen kara ku taakuley ruuxaan horta waxba haysan waxba ma qaban karo ruuxaan garbalaha ina ma duulo shimbir garab bay doonaysaa Soomaaliduna garab bay doonaysaa saara waxaan u rajaynayaa Rabbiga macbuudka inuu gaar iyo islaam bay Ilaahay hibadeeda Ilaahay ku siiyo inay Ilaahay subhanahu wa ta'ala sayaqal qosore gabadha yar ee caruurta in Soomaali kale oqoon abtirkeeda ma taqaan sahani Soomaalinimo ayay ku dhimanaysa marka waxaan u rajaynayaa saara in Ilaahay subhanahu wa ta'ala
diinteeda iyo dalkeeda iyo soomaalinimadeeda waxay ku qabatay inay ilaahay ku guuleeyo oo ilaahay subxaana wa tacaala siiyo anagu mana shaqayna dee ragna ma nihine anaga saare adana shan boqol baan isku qoray baashu way laba dhacaysaa aad baan u jeclahay qof walba halkaas soo istaago markuu wax ku yaboho weliba wax badan waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo haddana ganacsade god cali ku soo dhawaa mikrofoonka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ganacsada mihi laakiin dhalinyaradaan ahay maadaama gabadhu ay tartamayso waan ku soo celiyay ganacsada mihi laakiin dhalinyarada magaaladan ka mid ahay anigana waxaan isku qorayaa maadaama gabadhu ay tartamayso kun doolar insha allah wuu noo soo koobay maasha allah kun doolar buu noo yabahay he pledged a thousand dollar to start a campaign. And Mama Sahara pledged $500 to start a campaign as well. So far we have about $4,000, which is great. I want to welcome Qadar Muhammad Hussein to the podium. He is one of the community leaders, and he's outspoken and advocate for the Somali community in large. Welcome to the podium, Qadar. Inshallah. Assalamu alaikum. Dhammaantiin waan idin salaamay. dadweynaha ka soo qayb galay xafladda lagu taageerayo sahra odowa oo ah musharax ka sharaxan xaafadda shakabi insha allah billahi alkariim taageerada dadweynaha aad baad u mahadsantihin anigoo ah taageerayaasheeda oo khadara waxaan aad u taageersanahay sahra dadaalka ay wado yaan aad u soo dhaweynayaa anigoo mar walbana ka qayb gala xaflad kasta ay leedahay anoo ka qayb gala caawa farxad ayay ii tahay maadaama ay tahay habeenkii aad ugu muhiimsanaa aad baan ani qalbigeygu wuxuu dareemayaa wanaag aad u fiican maasha allah insha allah sahra oon insha allah rajaynayno inay ku soo biirto siyaasiyiinteennii hore ee hore u soo baxay ay ka mid tahay hodan xasan maxamuud nuur ilhaan iyo dhammaan kuwii hore u soo baxay inay ku soo biirta aan doonayno insha allah way weliba iyadu waqtigan xaadirka arrinteedu ay tahay aad midhiim u ah oon rabno inay soo baxdo insha allah meesha ugu fiicnaydna ay marayso waxaan aad ugu faraxsanahay dadka ku yaabo ahay ku maanta fariisanka u sameeya walaasheen waan soo dhaweynaya waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihin boqolkiiba boqol waad mahadsantihin maadaama oo meesha laysoo joojiyey maanta dee kolleydu waa xaalku waa agad anuguna shan boqol baan ku daqanayna insha allah asalaamu calaykum asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Thank you, Gus Qadar. What an amazing leadership tonight. He pledged $500 to start a campaign. That's wonderful. That's amazing. Next, I would like to welcome Ayanle Muhammad Jama. He is the director of Somali American Public Affairs Committee. Please welcome to the podium.
Assalamu alaikum. Waadin salaamayaa dhammaantiin. Waa habeen farxad leh oo aynu isugu nimi inaynu taageerno walaasheen Sahre Odowe. Walaashay soo dhowow, waa ku taageersanahay, garabkaaga aynu taageernahay. Waxaanu leenahay haddee hal la istaageeraa la yiri. Anigu markaan xagga fadhiyey oo halkaan dadka lacagta lagu sheegayey, waxaan bay isiri meesha waa la isku gaadayaa. Laakiin walaashay lacag keliya maaha, waxaa loo baahan yahay in laabi loo sameeyo, in aad volunteer loo sameeyo, in aad wacdid dadkaa taqaanid countiga sidaad degan tahay, waa inaad dadka abaabushid. Haddii aadan deganayn, waa in aad dad aad taqaanid raadisid oo aad walaasha aad hubisid in dadka halkaa degan ay u codayaan. Teeda kale, soomaalida keliya ha raadinin meesha deriskaaga, macalimiintaada, qof kastoo halkaas degan oo aad connection la leedahay, waa in aad ku boorisid inay walaasheen u codayaan. Walaasheen waxaan leenahay, haddee it's proven that we are a matriarchic society. Waddankii markaan joognayna, hooyooyinkii ayay ahaayeen iyo gabdhaha waxa soomaalida kala waday oo na soo koriyey oo shaqaynayey oo wax walba qabanayey. Marka sheekaa jirtayo dalkii markii la joogay, annagu haddee raggu tunkay taagi jireen, laakiin markii la yimi Western Society ayaa dumarkii waxay yidhaahdeen haddee leadership ay tuseen oo dhaheen waa rag iyo waa in tuseyna inaan wax hogaamin karno. Step aside, we're gonna show you how to lead. Walaale oo taageersanahay, waa mar walba garabkaagaan taaganahay. Qof walba halkan joogo hiiliyaho, gabadhaas waa inuu la garab istaago. Welcome and we'll support you all the way. Thank you. By the way, I'll support your match, whatever it is that I can for legal reasons. Halka kama sheegi karo, laakiin waa ku taageeraya. Walaalkan ayaa la aad buu mahadsan yahay, taageero badan buu muujiyey. Run ahaantii qof walba wax balaad garaynaya inuu halkan soo istaaga qasab ma aha. Warqad baad ku soo qori kartaa ama tukurtaalaad qori kartaa, dan haddii lacag badan ay tahay waan sheegaynaa si ma aragti dadka kalena ay ugu daydaan. Speakerska mar hore noo qornaayeen, sidaa darteed baan ugu yeeraynaa maasha allah ayagana si fuucan bay samaynhayaan. If you come to the podium, it's a good start. The first speaker pledged something and then we're expecting everyone else to pledge, but it's not necessary. If you want to pledge something, then you can write it down. You don't have to come here and speak to and say it out loud and speak to the people. I would like to welcome next Ahmed Siad Abdi. He's one of the youth leaders in Shakabi and he's a potential voter as well. Ahmed, welcome to the podium. Bismillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad. Dhammaan khiyaarta sharafta leh ee ka soo qayb galshay, taageerada walaasheen Sahre Odowe, dhammaan tiimba waan idiin mahadcelinayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan anigoo ka mid ah dadka communityga degan xaafadda Scott County Shakopee. Waxaan noqon doonaa insha allah the first one oo isku darsada as financial donate and volunteers insha allah. Waxaan hubaa haddii la yidhaaho Soomaalidu sideedaba markay isku timaado way ku fiican tahay xagga abaabulka iyo taageerada. Markanka Soomaali ahaan qof kastaba Shakopee dad baa u degan, kii Minneapolis degan waa inuu wacaa dadkiisa, faamiliga, asxaabtiisa, frankiisa. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa dhammaantiinba inaan iswada taageerno. Waxaad ogtihiin communitygeena Soomaaliyeed
ama khaasatan dhalinyaradeenu sida ay drop up schoolka uga wada noqdeen sababtu waxa weeyaan good leader ma haysano marka saraawada waa is one of our leader in Shakopee Scott County and I will support inshallah ta'ala I will donate 1100 because I'm city of Shakopee hadi aad baa maasaki assalamu alaykum sababta aan u sameynayo 1100 waxa weeyaan yaani tirada kala dheer baa fiican waxaan u rabaa inaan si saadaaliyo inay saraawada waa noqon doonto qofka the winner ka aad baa maasantiin inshallah thank you ama siyaad markale ayuu saacbeeyay waana nin codaynaya lacagna uu ku daray masha Allah ilaaha barakeeyo he pledged and he will vote he pledged $1000 thank you so much ahmed siyaad aan walaalayaal dj-ga halkan buu fadhiyaa wuxuu jeclaan lahaa qof walba oo loo yeero sida uu xaflada caadi ka sameeyo inuu ku soo dhaweeyo music laakiin wadaade iyo culimo badan baa fadhida out of respect marka wala joojiyay aan hal dul qaatay insha Allah ta'ala cid kale ee ma aragtay hadhow dambe markii xafladda dhamaato ayaa wixii kale la sameyn doona laakiin inta hadda dadkan u yeerayno aan muusigaasi wuxuu go holdan baa la galiyay farreesikan waa noo socdaa waxaan jeclaan lahaa inaan hadda u yeero nin ganacsada oo qaali ah oo aad loo yaqaan Sheikh Nur Hadi Sheikh kusoo dhawow podiumka I'm welcoming one of the prominent entrepreneurs of the Somali community. He's very famous. Everyone knows him for his generosity, for his business, and for his leadership. Please welcome to the podium. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Waxaan rabaa inaan laba hadal ama saddex hadal oo kooban kaliya aan ku soo kaga qayb qaato arintan. Horta xaafada gurigeyga waxaa jooga 7 qof oo xaq u leh inay codeeyaan oo aan anigu oday u ahay aniga iyo ciyaalkii iyo xaafada. 7 cod caawa jeebku ugu jiraan saahra. Gurigooda guri Soomaali degantahay oo iga xigaayo ma jiro hawskay degan yihiin marka aniga waxa ii tahay in aan u tartamayo camal baan dareemayaa waxaan rajaynaynaa inay badiso waxaan rajaynaynaa inay noo soo baxdo xaafad cidlaa bay nagu ahayd inaan helo cid aan u dacwoono oo freeway-ga naag maro nagu qayliya cid balwool adag aan inaan nooga saaro sound barrier nooga sameeyaan inaano inaan helo waa ku raylay insha Allah waxaan had Soomaalida mar walba kula dardaarma waxaan dhahaa wadankan waan deganahay this is our second land we not going anywhere this is our country we have to be everywhere that somebody can be looma malaynayn inaan Ilhaan Cumar u diri karno Kongreska looma malaynayn inaan Maxamuud Nuur iyo Saara Xasan u dirayno House-ka Minnesota looma malaynayn inaan u diri karno Cabdi Warsame iyo Jamaal Cusmaan iyo City Council-ka Minneapolis laakiin wax badan oo la malaynayn baan sameynay insha Allah ta'ala waxaan rabnaa inaan Saara Maxamed Odawaana aan ka daba geyno iyadana u dirno state senator ka xaafadayada Scott County inaan ka dhigno insha Allah waxaan isku dareynaa anagu inaan codeyno inaan taageerno dhaqaale ahaan iyo inaan maskax ahaan iyo diin ahaanba aan u taageerno iyo walaalnimo ahaan iyo Soomaalinimo ahaan iyo ehel ahaanba marka sahra waxaan leeyahay soo dhawow gabdhahayga sambal u tahay insha Allah xaafadaaday kula degan yihiin way ku codeynayaan fiilan soo gelinaya insha Allah waana haday uu wax dhaqaalaha noqotana insha Allah waa bixinaynaa aniga iyo gruubkayga lacag $1000 baan hadda gacanta ku wadnaa wixii kale looga baahdana waa diraynaynaa insha Allah Now I would like to welcome one of my dearest friends Somali Chamber of Commerce Abdullah please welcome to the podium
He's a young energetic guy. One in Firfiron, other Firfiron, Runti. Was Nakana Sahiban Unai. MashaAllah, Ilai Habrakeo, a second family kissaver. He sets an example for each and every one of us. Please welcome. Assalamu alaikum, wa ma santhin. And Wahan come with the high team, Miska Labadan Fadina, most of us. And Wahan Marko Horale Saharo, Odowa, congratulations, I hope you win. I'm sorry I won't be able to vote for you because I don't live in Scott County. However, I wish you the best for you and your team and for your family as well. Shaab Somalia waxa leeyahay waa ku maasantiin in ay wax zuntaan an Abdirsaaq iyo Qadar iyo dhalinyarada aan soo abaabushay aad aan mahad celinayaa aan aniga iyo haaskeyga iyo dhalinyaro saaxiibadeey aya fadhino aan waa idin mahad celinayaa si guud aan Somali Minnesota Somali Chamber of Commerce is who I represent and we will also donate to Sahara's cause and also for wishing you the best throughout the process of the voting mechanism and I appreciate everybody who helped. And one last point, on behalf of the Somali Chamber of Commerce that I do represent, I'm actually on the board as well, we will also donate $1,000 to your cause and for the event here, so thank you. Inaan u yeero nin dhalinyarta ka mid ah oo runtii dadkii xafladan soo qaban qabeen ku jiray oo shaqo wanaagsan soo qabtay Mr. Siraj Ali Abbas fadlan ku soo dhawaa podiumka. Siraj is one of the organizers of this event tonight. He is a young energetic and working hard in Sarah campaign in order for her to get elected to the Minnesota Senate. Assalamu alaykum dhamaan. Marka hore aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waad ku mahadsantiin sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen. Marka waxaan rabaa bal dhacdo yar oo maaragtay toddobaadkan gudihiisa isla hoolkan ka dhacday in la wadaago. Taasoo walaashay Sahra anagoo maaragtay dab magaala ka mid ah deegaanka Soomaalida dab ka kacay aan lacag ugu ruurinaynay. Intay noo timiday way lacagina ka qayb qaadatay. Runtii arrinaan aad iyo aad ugu farxabay ahayd. Anaguna waxaan diyaar u nahay inaan heli iyo hoobo la garab istaagno waliba aan waqtigayga intaan u huro albaabada aan u soo garaaco oon ku qasabna dadka badankoodu ma jeclaba inay codeeyaan oo dadan waxaa jira aan maanta iyadu aan wada soconay dadan yacni inay codeeyaan baan dan kala hayn marka dadka in loo tago oo maaragtay lagu dhiirigeliyo inay codeeyaan sababtoo ah halkan maaragtay gacmaha la iskulama tago waa codkan weeye waanad ku maadsantiin sida quruxda badan uga soo qayb qaashkeen kolleyda lacag badan ma bixinayee waxaan rabaa inaan bixiyo $500 waqtigaygan aan u huro sida u soo bixi lahayd waad mahadsantihiin This is really amazing. Everyone who comes to the podium is pledging something. MashaAllah, you show support and you show sacrifice and interest in Sahra's campaign to be successful in this election. Aad baan idin kaga mahadcelinayaa runtii qof walba oo halkan soo istaagay. Waxaan noo iman doonaa mataan, majajalista mataan oo insha Allah ta'ala aadna ugu qoslin doona inuu fadhiyaan rajaynayaa mar hore iskuuga inuu imaado. Intaa ka horse waxaan doonayaa inaan u yeero campaign managerka Sahra, Jamie Tabeg, inuu wax yar naga siiyo ba campaignka Sahra suu ku soo bilowday iyo meeshuu hadda marayo iyo suu potential u yahay inay ku guuleysato. I would like to welcome Jamie Tabeg, who is the campaign manager of Sahra. Do you want to give us a brief story about Sahra campaign? Welcome to the podium, sir. Assalamu alaikum. I'd like to thank everyone for being here. It is an honor here to be in the presence of the Somali community that is helping out Sahra so much with our campaign in Senate District 55. We'll be using the funds donated during this banquet and others for internet advertising, for signs, for voter outreach. And it's not just for Sahra's campaign, but for all other DFL candidates that will be running where we live.
and not just for this campaign, but for future campaigns. So it is very important that you donate, you help Sarah out. We won't let you down. We are working day and night in our district, reaching out to voters online, in person, on phones, to make sure that Sarah is successful in representing us in Senate District 55. And I think now more than ever, during these current events, with coronavirus and with George Floyd, Minnesota is ground zero for the largest civil rights movement in human history. It's important that we have proportional representation in our state legislature, and Sarah is a key to doing that. So two things that I'll show you, because it's my job, is a lot of you have this in front of your seats where you sit. So there's two things that you can do with your cell phone. So if you guys want to do this with me, can everybody grab a cell phone and open up your camera? You guys with me? Grab your phones. Take them out. And if you aim your camera at one of these squares, don't take a picture, just look at it. A website should come up. So that's how these work. You can donate with one side, and you can volunteer on the other. You can notify us how to volunteer. The other that you may have at your desk, or at your table, are these. Please fill out everything, otherwise Sarah might have to call you back. And you don't want that. So make sure that you have your name, address, the amount that you're generously pledging to us, as well as your occupation. That is very important. Okay. Perfect. So again, I wanted to thank everybody for being here tonight on a Friday night to show your support for Sarah and for our campaign. And behalf of everybody on our campaign, all of our volunteers and helpers in every capacity, thank you from the bottom of our hearts. It really means a lot. Thank you. Thank you, Jimmy. Thank you. Jimmy, what's up here? Daman, Markala, Mercedes, what you can imagine, yeah, Tagarada. أنا سوكو بكرين أيضا موجود إنسان كبنك السهرة سناكس بنويا لا متان ونفديا ندير بنويا ريا أكوابن كده من السهرة أويا ردونا إن شاء الله تعالى برنامج كي قبل جمعه دون هاي وحن دون هذا إنا أويا رو نن سوشيال ميديا أت عن وقع وفلوس بدن سناب شات ككله قولة دادا كسر دوا بوديامك Yes, Gulad Dada is. Assalamu alaikum. Well, salam, I am Makore, Walashi, Senator Sahara Udua, Makore Sudo, Alman, Wakutaga, Sanahai. The Bahal Castle of Ohalame Magana is not from Mahagana. Garahan, Nashan Wahala Alamitagia, Shambol Baskore, Walashi. Thank you. Thank you. Gula Dada Adbu Matsai Ayrunti, he pledged $500 to start a campaign. Thank you, Gula. Please give him a big applause. Hello, Sabi Gula Dada. Sifan Allah Sabi. Snapchat can have Gelinaya, Meru Baya Lagadawanaya. Wahan Jalala Haina had the Uyero. محمد قدر ورنتي مسؤول كسر نقضي
dowlad deegaanka Soomaalida oo nin hoggaan ah asagana inuu kelmooyin yar dhaho hal nin oo laba nin oo kale u yeeraya kadib waxaan u yeeraa kadibna comedian ka insha Allah taala Maxamed Qarab soo dhawow waa nin mas'uul sare ah welcome to the podium Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad baan u salaamayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee maanta isugu timid halkan dhammaanteen waxaan u baahanahay inaan hiil iyo hooba garab istaagno walaashin sahro innaga oo fiirinayna danaheenna because sahro waxay matalaysaa innaga weeyaan haddii aan innagu garab istaagi weyno waxaan ogaanaynaa booskaas in qof kale qaadanayo sidaa daraaddeed waxaan jeclahay inaan tusaale yar ka bixiyo sahro horta waa qof ma sahro waa ayo sahro waa waalid firfircoon oo haysata gabadhaada qurux badan waxay ku dhalatay dalka Mareykanka waxay haysataa shahaadada koowaad iyo labaad ee cilmiga caafimaadka waxay ka soo shaqeysay oo garab istaagtay dadka naafada ah iyadoo u kaambeen gareynaysay dadku inay helaan caafimaad dhammaystiran sidaa daraaddeed sahro waxaa kale oo ay ka soo shaqeysay guddiga ololaha naafada golaha talabixinta caafimaadka ee gobolka Scott County sidaa daraaddeed sahro maanta waxay u taagan tahay inay innagana ina garab istaagto siday noo garab istaagtay inaan u garab istaagno waxaan isleeyahay waa danteenna waa danta awlaadeenna waa danta mustaqbalkeenna sidaa daraaddeed anigoo ah shaqsi ku nool magaalada Shakabee ama Scott County anigo oo cod ahaan u kaambeen garayn doona haddii Ilaahay yiraahdo waxaan haddana caawa ku dhawaaqayaa lacag 500 inaan u doonaad gareeyo walaasheen sahro aad baad u mahadsantiin aqalkuna siyaasad uu lanahayn ma kaco hooyo wanaagsan baa dhashay hooyo wanaagsan baa naaskeeda siisay hooyadeed baa korisay hooyadeed oo ugaasad ah nimca ugaasmahaad ugaas xiiray wax la midii ma jiro naas bay siisay way korisay maasha allah wax yarna baan ugu darayaa bismillah saraay sida malabka shiniidaad macaan u tahay saraay sida malabka shiniidaad macaan u tahay masiiba kuma aragto man ku kama lumo masiiba kuma aragto man ku kama lumo allow muraadkaaga sahal maalin iyo habeen saraay sida malabka shiniidaad macaan u tahay saraay sida malabka shiniidaad macaan u tahay masiiba kuma aragto man ku kama lumo masiiba kuma aragto man ku kama lumo allow muraadkaaga sahal maalin iyo habeen waxaad filanaysa rabbi foodkaaga qaad waxaad filanaysa rabbi foodkaaga qaad odhuxaya dhiiga midna kama gala dhantaal odhuxaya dhiiga midna kama gala dhantaal dhallaankiyo ubad ku dhaha meel ha ku noqdaan saraay waan ku duceyne allow ku daa saraay waan ku duceyne allow ku daa darajadii nabi sulahay baan lagugu deeq darajadii nabi sulahay baan lagugu deeq dulqaadkii nabi ha
ayuub daqada ku xidho halkaan martaba eebbahay maalha ku dhex dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. bismillah xaqiiqatan magacaygu waa maxamed sheekh maxamuud sandheere. Farxad baan la soo kacay layguman aana yeedhin halkan mujaahid khadar iyo guddoomiyaha jaaliyadda hadalka aniga ka boobay waa shirkii iigu horreeyey ama xafladii iigu horreysay ee qof kasta oo halkaas soo istaagaa uu wax ku yabooho ama donooshinkii iigu horreeyey koowaad weeyaan. waxaan leeyahay xaqiiqatan waan fadwoonayaa. fadwadaas waxay tahay sahrahooda waa way badanaysaa. ha layga taarikhiyo anoo maxamed sheekh maxamuud oo sandheeraa teejka taagan caawa kelmadda ayaan la ilaawin. hadda ka hor sultaan maxamed sultaan badaa wuxuu yidhi halkan eray aanan hadda saa usii fasiraynin tii oo kaleeto miidiyaha way ku jirtaa eray uu hadda ka hor yidhi wayna rumowday. maanta way rumoobaysaa. waxaan leeyahay dhammaantiin jazaakum allahu khayran jazaa miisaanka xasanaadka dhammaantiin ilaahay ha idiin saaro sida uu sheekh nuur haadi u sheegay dhammaantiin dadka degan xaafadda gabadha ha la codeeyo ha la taageero ha la garab istaago. aniga oo xaqiiqatan uuna ninkii daadihinayay amoriska uusan ii yeedhin 500 baan aniguna ku yaboohay. waxaanu leenahay soo dhowow sahro odowa adeerkaa baan ahay walaalkay baan walaashay baa tahay dadkan oo dhan waxa weeye dad adiga aad ku jecel waadna badanaysaa. waxaan ku soo dhaweynayaa mujaahid khadar iyo guddoomiyaha jaaliyadda cabdinuur sheekh aabi falyatafadal. assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. marka koowaad waxaan u mahad celinayaa allah subxaanahu wa tacaala isugu kaaya keenay meeshan. marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhallinyartii ama dadkii inoo qabtay hawshan. marka xigta hadal badan ma jiro sahar oo hunno insha allahu tacaala waxaanu kuu rajaynaynaa guul, waxaan kuu rajaynaynaa guul, waxaan kuu rajaynaynaa guul. shacabka gobolka minnesota dhammaan inta shokobi aan deganayn iyo meelaha looga codaynayo waxaan ka codsanaynaa shacabku inuu gabadha u istaago garab istaago dhaqaalo ku bixiyo. dan soomaaliyeed baan ka rajaynaynaa insha allahu tacaala inay hawl badan ku soo kordhin doonto. dadkeennan halkan fadhiya caruuraan u wada dhalnay waanu u baahannahay in waayahan dambe gabdhuhuna aad bay horjoog u yihiin ummadda soomaaliyeed. waan ku faraxsannahay saharahuna soo dhowow insha allahu tacaala guul baan kuu rajaynaynaa. dee suldaankii iyo khadar iyo ummaddii iga horreysay lacago badan bay ku yabooheen aniguna insha allahu tacaala $500 baan bixinayaa. waad mahadsan tihiin walaalayaal allah ini wada xafido. assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. bismillaahi raxmaan raxiim. dhammaantiin waa salaamatiina. asalaamu calaykum. diinta islaamkana isku salaano waajib waa. dj sumeer waxaan ilaa dj jelaani aada u mahadsan yahay. waa nin culus marka waxaa ila socda niman akhyaara oo allaana iskala nimid iyo nin saaxiibka oo siyaadad ka yimid cabdirasaaq muqaabilo iyo sulub. marka run ahaantii caawa waxaa farxadii ah mataqaanaa zaaro odowaa magacaygu adag moogta inaan caawa xafladeeda ka soo qayb galo fundraiskeeda oo carareysa district 55 sanadka. run ahaantii iyadoo 6 bilood jirtaan aqaana familka dhanna waa aqaana. marka waxaan aan baraar afaa badanaba xafladaha ma toga laakiin qof soomaaliya wixii loo qabanayo meelo badana ka qayb galay oo mataqaanaa iskuul lagu dhisaayo ama mataqaan isbitaalaad lagu dhisaayo
marka waxaan idin sheegayaa intaana joog kuu gelin runtii qof soomaaliya oo qof kastaba ha ahaado oo waddankan meelaha uga soconaa iska yar aniga waddankan qorshaygu wuxuu ahaa markaan imid 1982 laba sano inaan joogo ama afar sano jaamacad baan soomaaliya ka dhiganayay sacuudi carabia waxaa ka soo shaqaystay waa ka soo tegay markaa jaamacadda nabad soomaaliyana ku noqday afartan sanaa ku dhowaa meel looga socdaa iska yar runtaasu sheegayna dhulkaana marka ka mid baan ahay dadka ku nool caruurteena ku dhalatay ku awoona ku dhashay marka inaan waddankan wax ka qabsanno ayaa loo baahan yahay qof kastoo soomaaliya oo meel kasta warta inaan taageerno waxaa kaloo jirta true story ii sheegaya true story oo ku caan baxay hadda ka hor waxaa dhacday naag congressman ahayd oo Sydney McKinley la jira from Alana ahayd special dikaab ka hor meesha soomaalidu degan tahay waxyaalo badan ayaan mataqaanaa aan ka qayb galnay oo fundraise u sameynay qof aad u fiican bay ahayd waxaa dhacday yaraa qaraabanahay ayaa ilmihiisa wuxuu wada soomaaliya markuu geeyey ayaa baadiye la geeyey waa afar ilmood uu watay waa true story ayaydeeda loo geeyey baadiye joogta baasaboorkii ilmaha iyo lacag $7,000 ku dhow ayayda loo dhiibay waa la yara noohay sanduuq walinjay ku riday ama sanduuqa ku riday sanduuqa marka guri cariishay dhigtay guri cariishka waa taqaana shamito maaha baasaboorradii iyo lacagtii aboora cunay aboor markuu cunay ilmihii soomaaliya waqtiga la soo celin lahaa la gaaray ilmihii marka soomaaliya waa iska taqaanaa wax sharaf badan ma jiray lacagaa la dhiibay abuudee baa la keenay baasaboorradii indhaha maqan yihiin lacagtii oo haaf maqan yahay ameerika saa lagu soo aadaa waa marka waa true story for 8 hours ilmihii aeroportka lagu hayay ninkii ii yimid wuxuu yidhi nio mataana maxaa samaynaa Sydney McKinley aan u tagno Sydney McKinley waxaa yidhi ilmahan waa US citizen allaana ku dhasheen saanaa dhacday waxay tiri Sydney McKinley maxaa dhacay lacagtii tarmayd saa xunaahe dakaale qof maraykana ka dhaadhe lacaga iyo baasaboor maraykana aboor cuna calaa ayi xaal waa ka dhaadhicinay qusurka la waa ilmihii waxaa la siixiyay hotel mariot mataqaanaa baasaboorada loo bedelay lacagta loo bedelay isla markiiba allaana loo soo gudbiyey taas marka waxayna tusaysaa qof adiga aad dooratay meel kasoo jooga waxba kuu qabanaya marka waa true story waxaa kaloo jirta mataqaanaa qabri bay wax badan baan ka sheegay laakiin caawa waxaa lagu yiri tiratada ku jirta mataas ilaali ogaaska qabri bay waxa jooga ogaaska wuxuu yiri mata waa fasaxanta marka qabri bay horta tolkay waaye ay malaynina aniga xamaraan ku dhashay xamaraan ka yimid laakiin cidda qabri bay kama dheera marka tolka hadda wax ka sheegtay dadka kalena waxba ka sheegi kartaa marka waxaa dhacday mid qabri bay oo taraag wado waa true story ayaa wuxuu sameeyey soomaalidu fiirso GPS iyo waxba ma naqaana anaga ta kale yaar diska iyo soomaali iskool kuma dhigan jirin maraykanna waxaa lagu leeyahay haddaad taraag wadid 100 yaars dariiqas left oo gala lagu leeyahay ma 200 yaars yaar diya yaqaana ba soomaali ninkan GPS wataa 200 yaars meega left ya leeyahay saaxiibka 100 yaars wuu wayo dalaq yirno askari ayaa fadhiya askari waxa yiri wuu wayo soo gasho maxaa dhacay she told me kulaha kuwas shi askari kuwa fiir naa kuma saarnaba gaariga GPS ka wadaa marka qabri baa wax badan ka hayaa waxaa kaloo jirta inoo waxaa jirta tii midii caanaha waa lagu dhalay qabsada sulistaan waa waa lagu cunlaya qabri baya $200,000 iga qabaa marka ugaaska waxaa leeyahay $200,000 iga caawa ayadoo la isin meesha kama tagaya taas waaye korogru ku yaalla allaana wuxuu ku yaallaa jidka memorial drive iyo mataqaanaa iyo jidka harriston meesha iska galaa saaxiibada habeena tageen aani iski hol milig waa dhammaad toban nin waaye $10 wataa iski milig iyo 2% ga yaalo midaan arkay caanahan caano faham waraaga waa naga furbira caanaha waa fura waa na dhamiya konton caagay fura saaxiibada kontiga caag marka fura maraykan caanaha furtayaa qaadanaya
والله تونستر والله سوا ما تعرف إنه ما قرابة ده لقولك كذا كريم كاركي عندك لا بقول لك أنت كذا أتعرف تجلس سيد ما تقول أنت صايع بركة وعاقل وجرته قبل بيع كل اللي قال ما نقال كان فدي أرضي فدي يسول بالي هذا أنا كم أشوف فدي ما هذا علي عنك قرابة ده أيه وحلك نلك ده جيك جيك لك أنا كم بركة يولاشيس أبها علمي ولا علم وهاي دخل علمنا لو علي يقولي وين وخلص طي يقولي قصدي حتى بقوة مرك علمها وحاله ليش شيء جاية علمي نفسه مالك إلا برا واجب وهاي وحركة هو يين أما أبيان علمي إنجليز كل هلا كوريا كمارتين تشاينيز أصلا أنت اللي قف برو دل دل دلاية أنا كم حنقول على يا فلا أنا كم مرك اللي جاي ماشي قولي قصدي حتى بقوة عدة دكانت بس هذا جاي حبرت كوري سارين علمي إنه هاسي بلاي ستيشن بعيره هذا الكل صواعي أذكر منك صوب علي وراب مجهجة، وحنا بعده يراد عنك أبي هو يكون ساري، عنك غير أب هو يكون كساري. أترستر، عنك مروح حنا على الدام أبو الله، أذكر كيو حنا خسرنا جيم، عنك أفسمالك سواه، أفسمالك هو كي كان سكر ساري، نكون كساري وسوم مت كلو حنا هذا، مت سلا مت كنا خراب هذا، ماشي لكين. ما انت اسلامت انت جوجل بس اسلامت وحيت الحلو جي انت الجمعة افتمال بيقان شكت هاي سوتر قال لك جي سوتر كمر قال لك جي حلو جي حبيبي هو يدي محاك بودعه سلامة سومر ده وارتن سلامي هرا سي استريد مش شيء قال وحيت الفراس مر كده عم ابيك بعرك انت اللي اضرب لك اللي دعه ماذا انا فاس بلق اللي دعه بتر سلامت ده ورا حلو جي راح حبيبي بس ما قلت يا ماما بس فكت ابي What true story? وحاجر فيري وحاجر الشيء غير ما اللوي هذيك ابو جوجل قرية هذا هذا شيء وحاجة سوى نقوم كرتان نين نيجيريا نيجيريا وحاجة نعي نين نيجيريا بنجو حكا وردي 20 years وردي كاها لكن كان بنكك وحبرت السيستم كي يوحي لما امتحانات ديار شيء بنكك وحالي لأنه مدحة لك الربا نمان بي اج دي حيست بنكاريا ايو ترتل لقل ننك انه مروان بو نقل مركب عيني الشيء قايا وحال قولي هاي انت هذا مطقة انا ميل اكو جرتد ايا ميل كفي على الرد سدا نلاش انت سايدو معنا كاري دين نلاش والاقا ايضا مطقة انا بوص لقا قبصدا وأترى ستوري وعكلا دعدي ما أعلم أن هذا الشيء قال صمالي وعكلا دعدي واجي حلقي ودولته وعاد دعدي وحالي قبل قبل أنتم موجود من كرم وحالي وحوي وسوق مدو رجوه لما كأوات غني دسك أبطل هذه دس مرتي وسوي هذا مركز توقع حبي كان نبى قبل يسحمر لوجورس دلما عصره وين سوقها هذي تذكر بطل يصير لانجويج كيف فهمينه وحاجة على الله بتقال تذكر إنه فسران أنا عيال حمراء وحلقي يا مركا كفر أحسن كحمر ناقلو نك يا مركا طالما عصره سوقا هذي تقول روان أوض قال كأني كيف نحوس سوقا ده ما بيجلين نك مركا كنترول كمراي قال يلعب السوق من دوا كجرتا وحلي وعلى بحراء حق يستاهل طالما أنا بطال لس نك هو يستاهل يركو يرويدي سوق من دوا حيوي مركز سير سوق مدو متقنا شن صنع المحراية قلنا جيب نن لا ما عصرة هذي تود ما جيبنا هاي هذاك 140 درجة واي حمر لا لا تسقفت واي عب لا لا ما سليدي نكي أقولون أيا علي راهو هذاك ما عصرة هو سوق مدو جيل أنا ما عصرة ما أنا كنت أقول لك على حرارة كي مركز بعك لو جت ما ندوي وحنا كوارك تي في كا ما شاء الله كي نك جورج فلويد اللي قدلي نمر وحارك قميص وتوح بلا لقى صنع هو تروستر وحول قرن ماي أنا له وياه أو صومالي مركا قال لي وحيك واشيل جيسس جيسس نين وحالي مركا متى قانا ده أو سود أفريقيا واللي كتبنا هي ما أشوف قبصة وورك متى قانا ورك يصير عن صوت بي أنا وين بلا لقى واللي يستوي وان قال لي نواب ياه أنا قميص وتوح بلا لقى صنع Starbucks.
فيري مدحوينها قبنا بدن الدنيا يا واحد يا سويسرا كنت جاوبك مدحوينها قبنا بدن دونالد ترامب فيري هذيك بقى 20,000 مسليدين أو بينهم مراكم وشاء تونستر دونالد ترامب سيء هذي الشيء قاعد ودك دونالد ترامب دوم مدحوينه نقضي everybody مدحوينه ونقضي كره هذيك بقى بقى يصير سير أنت يوم في 600 دتك عائلة سمارة حقول دونالد ترامب دي أبغى شيء تبي سمارة اللي بقول لها سمارة دي بقول سمارة بقول كاجوا لكن واحد عادي هذا كون دونالد ترامب بقولات إنجليز كل جمل بقولات إنجليز كبير ودك كان وإنجليز كان how you run efficient government دولت سه smooth قوتا دولت ترامب هاي كتير متوقع أن دات intelligence تعلش كبير جيا مركب هاي تسأل بوديس دولت ترامب هاي ترى عنو أباها على هاي لا نشيل هو ولا ركاه هاي يا واه حتى عنو أباها على هاي لا نوادش ولا ركاه نما هذيك الله واه مركب يا كلون الله هذيك دولت ترامب كرو واه برامج رسمي متوقع أن إنجليز تريس ما يغير تريس ما يسوي أشويدس تريس ما يحيط رأني قوي آه ما يحيط مقرض وكل واسف دولت رما صباح ما قبنس ما قبنس أشويدي ما قرن واي بس برس أنت وخش شيء قاول ما قبنس ما بعيس سارة بيلن وتر واسد هذا ضد أو قدر بارس المراكة سارة بيلن بالكوت سارة بيلن وفنت أنا قوي تر ما قبنس وصلنا بس برس أنت أجد عنصر كلها يا واي وحيط حواي سارة بيلن يفول بيل ما أنا وحاول ترسمه مرقة لا تكاسة وانت قوت لنا عيدنا وترو ستوري أنا قوم هكنا حياة سكية وعجلة لنا قرابنا ترو ستوري وحبرك كذا دتك عاجل نك دتك شو عين أي مال ده بأفكا خلي تجي أفكا شو خبوها نك أن تختار اللوجي نرفيال يحبال لو فير شيء وابنك أن وحالي everything و okay one ما أنت إنك أنا بسالسية أفكس كم قبل كرو هذا قرابنا ماشي جوا لوجا أو جيلا جيل شو بدي تري هذا كي برتيس بحوق أشتري دب برتيس ولا سنك ولا حد حر أنا تاس جوبي إنك وحالي برتيس واقع هذا برتيس أفكس إنك جيل أسكاني ساتير قبل أفكس قصد وهكذا جت إنك أصل ماشي فدي سلنا هديس وتروس ترى يدا ما قاعد أنا شاك أنت دوي قال رجع جيك عانى كاهي إسلام تا وهاي سما يسي وهاي ساحة تجيز ويس ساحة برا برا فر مرتين برا برا ده مركب حيت الإسلام تا ليكت يكش برا برا سيقف بلا ليكت سوق ليسا إسلام تا وكل هذا مسك هذا كورد ليسا إسلام تا وهاي جاي نسبة على تكفى إسلام هو وين عمر إسلام تكفى بقول لك جاي تختار الله الله ولا سوق يا إسلام تختار كسمارت يا برا برا سوق هذا وين دي ماشوك ما ينيش يقول برا برا نمزح يكوجرتين ما أقول هذا عادي، وكل قرابة لهم سعراء ترى قبل ما يحول لك يرى الأول سومالي وقت قن سومالي قف كذي الأول استيشك بلوس كله في رنجر، أما حالك هذي جري سبتال أنا وحافظت كل جوجي ما المتع هذا مقال لك اللي قنن قال إني كان هذي لنا أنا كمان بروج ها أرض ها فوق هذي فلسي وصوب حني استش ما دلنا كرادين استش كهذا استش كشانترال استش كوابري نتك عمري قادنا نك يقال له وين سبتال تكفر أنت سبتال تكفر ما كان تقدر تختار كان ودي له تختار كبعير ميت وصبا يمد كل كم ميت كان فنجر مرق بسوا بنا كان ودي قال نك هو حاجة وجه الميت الأرش أو كفر اللي هذا نك هذا الوين قبعة هل نوايرته إلا نك بنا كل الواي ميت كده حسيح تختار كي يا كورنيل كي يا إسلام قرابة ده أنا ما كنت بين والله تروس تروه ما شاء الله سواق عليه مركل سواق عليه ما يدك على فلوس أذا كر الله أنا ما أذا كان ما أنا كنا نجرا سير له وده أذا كم رابر الله يقعد ما شو تشوفه بس هو كان إنكيش وينه تيكن هذا له هو كان تختار كي يا نكي كورنيل كا الباب كيس كدله تختار كي لو كجبي كي كلا ما أنت موريك تلوس ولا شيء وعليه ما تكنا ما يدك على ما نحسي عنكم صومالي مال عجائب هو وهكذا لو جري صومالي أرتا واحد يا رب تناو حس يركو يرو حافظة وصوحة جلمت هذا كور جلمت هو تغني أنت شاء الأخرى أنا قبل عيار أنك نصاق مر إسلامي هي يحيرينا مع اللي دوك سدي قال لقي ريبو أنك فروي نكي عونك مركوار راعدي سنواكر أنا عيار حافظة هو عونك عسيا
وأنا أقول لك أنا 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 أقول هاي جرى كله، أمدرا خبر بيا، تراك هذا، سامان وارث، ما قال لي تراك هذا كمدين، أريزونا ده تكتيت، أما كاليفورنيا، سايمان أصلاً، وحال ولا هي رست إيريد هسيا حنينا، سابت رست إيريد وحاول مصص مصص بنتا، ساحيم كان رست إيريد سيا حنينا، رست إيريد مركز سيا حنينا درجة أنا فرنا لقولي، هو سيا حنينا. وحكر يا دمص بابك وصقله نعم ونوع نوع نعم ونوع كوا عيب نعم كله سبحان الله بابك على بالك بوفي مسك هذه على بالك بوفي أنا أمور دمنا أمور صباحا مسك اللي هو نك هو ريا موتة نك ترى لا ترى كده هذا تاعي ده تمر كوا عيب أمي نمك كم هذا فير نعم ماشى مسك مجرى بعد هو فاوري كلا أول نعم مسلم ديسترا نك أبي كده ترى لا ترى ده نحتاجنا مركا وعجائب واه وحكى له جرى متقنا نما وحيق قصدين شاكد إنك رجع جا كنا عاد نك الله له دكان يا قرابنا وهو كشقينا تكسير له نك عند العق بدن وسمايا قولي كم يجي مال بروج كتاه شنو دكان وهو سمي نك عند العق تبنا كتسرى إسكاد ده لا دامش نك الله له يقنا ويقنا هذا عبد ولا جيش لاعقو تسرى تداو بغل سيد بغل كوم مدو أركان نكان لاعقو تبنا كتسرى سومنا نو أتقن لاعقو بس كوم ذي جرنا نك مراكن تمد على كود له ساحيك والله كبدنا قري قصو فرايا وحلو قبطي بصلة نك لاعقو اللي قبض كان لاعقو بس ما أنت على مفت ماذا حالك جح نعم ونوع نعم ونمركو عنك وحرب هذا تري بلا قايس تري بلا قايس ماذا لي وأنا بقول لك تريبل أكايس الروب كري تريبل أكايس ريب نقرا نجح وش يقولون أنا قرابة ده عم إنجليز كوكيري ريب يعني are you crazy are you serious yes I'm serious are you bleeding yes I'm bleeding نجح وحالة صادر الإسلام كده قط وحالة قرنا أسير مراكب الإسلام كده قط دين أي خبر على الكبار مثلا نقول بتاعي يعني what happened they took my money they rob you they rape you مركب والله انا واي وهي على قارك ده خلاص كده عارف انجليزكا بده كل قلايا وهاي انترنت فيري مرايكا مركا ايمت اميجريشن نيكو غوري كترجمانها هي محكمه ده صومال ده حاجه على قضيه وبرتين دفك قوتك انا تريك مركي مدين شيخه يقول ده بده حياه هو صومرتي محكمه ده كان كون انا جوجا اكبر قرابنا هي الله كان واتروي ستوري قبلني مركز لي كان وي سلانتي وحالي المستقبل ما يسمى قناة ده قفك ترى دواس قناة وكونفلكت اوف انترست ماشي ولا قاعد عبدين هاي قبلنا ما قناة انا تضرب على اي صوت قبلني سي شيء كذا لو بدي سؤال لو بدي وحالي سؤال انا هدي وحود مان وي سوري لكن يس اوف نو ولا يجلس كلار شو معك ما انت تستير روحك تقول لو بدي بيرك انت وارتين مركي مونيكا لو نسك لو بدي وعيالا لو ودينا من هوانا مرايكنا مركا كمان مركي لو ودي وحالة يري سؤالا ياسر نوبا هذه نو اسكاد عما ياسر اوكي تري سؤال لو ودي وحاكم بدها وحالة يري سوشيال سكور سلام ما استمعشان ما يتر ما يحكال ما استمعشان ما يتر كمان ده مركا عليه قرابة دوان ما نلقبه كمان ده حيث وحالة ودي وحالة يري ولقا برستيشن الوقف تاليه أما تيجي تقول والله ما تروح ستوري كبرة قرابتين سب سوا شكو يديني أنا ما حد ليش أنا جيك كان عصنا يقول لك والله بحر مش والله وقفت هون بحر يقول جوابت ما شاء الله كده وريور باكو ريور ورا دي ورا ده قيوم هذا على وكرا عين ما أنت ما أنت اللي درس بس بس مركب حار ورني كده كوي دي هذا قاعد هو عركس عركس كصبب كعبه وقال كيف شيء كسر أنا لا أعرف، لا لا، she said more than that. She said,
Well, I know she's fucking cursing us, my boy. I know, Ali. Why she's cursing us? What did she ask you, Anna? I don't know how to work a film. I'm not a detective. Well, again, Hannah Gina, credibility, I got a baby in Iowa. But the way I live, Hannah, so I was a little bit. But I'm going home and go to the hospital. Heavily, heavily, I don't know what the relation. But I had to think about it. مركز مو هذا خلنا نتكلم من أول وقت الشركة دي أنا الشركة إنه كين لسه إلا هذا كمان السلام عليكم مركز عجيب واي نبغى نسكت على أرشة قال كاي والله قصده قال كاي ورطه قال كاي بل عجيب لوه قال كأي أمر تاني فيني قال كأي هاي ذاك تبي نمو بدون أبتي عشان ماشين مقال ده تجيني والله خبص لو بتعرف ده كان سوى الله هذا ده كان ده مش يجي نقل وقت مش يجي كذي ما نلوي وانا وش أقول له من أبتي قال كأي هو كفرت مقاعد والله يم وين ما هاي صار كلون دايلا هاي أقول له كلون دايلا ولا نمو كشيء قال كأي عجائب هاي قال كايو مال فيقول رسم تكم تقنا نانتين سمري فوركي ولا لا نو سمري بالإيجي نانتين سمري فورك ولا سعتين أفسو مالا لقر دولتي متقنا سياد بره نو سمري ماني من صاحبنا أود متقنا كسمه يجوا وانو حارت حمر يا مركب هاي النية ولا جيسو قال كايو حبرتي الدكان كله عبرت اللي يقولي بمعرك أنا عيال حمراء أيضا قال كايو أنا عبرت السوشا حذين عنك يا وابا أنا باور عبرني قال كايو أنت نانتون قال كايو نانتون قال كايو مركان تبي ده كم تقنا مركان مقالي تقني سلام بعو يديو حالي سلام تاس تقنا حالي سلام تاس بيكوجي تاس عبرتها زلم بدو بورن والي وأهم سلامه بدن بورن بتكنا قال كم سنتك على رأس صورة وا صلاة مركب بلابين وأنا بستأجر إنه وصورة ناي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله صلاة أتاه كصورة ناي وأنا ما ترستني أنا قال كم يبل عجائب لو أناي وأنا كلو كتر ناي فير لبس مقال أبو حرارة دون تناز سومالي أبو في عز إسك سكر وحواي وبرعة قال كم برعه ما له هكذا عادي ده مشي قا وكفرتي متقنع صرت أقوله وإللي بيتر صرت كلمة إللي بيتر له وهتال كده مشي واحد عاي مذا برعه كريم صاحب كا بس مي إللي بيتر بسوقله وانا ندير بقول بقارض بقطار ماشي وعنا بإللي بيتر كعند الكوري بقارض الكوري نمبر تري الكوري مذا أنا بربر كيجي مذول كقدرنا عاتا ما سوقله نمبر فور ربنا ربيعه كيا بقدر ده قدرتين تعبا هنا ورب الله كأنك وضعنا فراغ قاد اللي بيتر كأنه ما عندنا وطن مركا هذه هذا ما سنتين مركا أم قلاد أنا عاون نبي وعند الله وعند كسوة كم كمينا يا فرنس هو عقور مري بليس هواي مركا وحات أنا جاب قاعد قلي وها جزاك الله مكفاه وما سنتين waxaan hadda u yeerayaa aan doonayaa si fiican inaad igu saabsan sahra oo dawa sudo si fiican igu saabiya salaam aleekum salaam aleekum aad iyo aad baad u mahadsantihiin. I want to just thank everyone who came out on this beautiful occasion to really support our campaign, and the organizers who've pretty much has planned out this beautiful event. I really want to thank everyone. Not to mention my amazing campaign manager, my volunteer coordinator, volunteers, communications, team member Tao, for and everyone who has been a really huge part of this campaign. I really want to thank everyone. So
So my name is Sahra Odawa. I am a state senate candidate in District 55, which consists of Shakopee, Prior Lake, Jordan, and the townships. What we have been doing thus far has been really successful. We've been out in the communities doing litter picks. We've been in the communities talking to many people about the necessary changes that are needed in District 55. I am running as a first-time candidate. I'm also running to ensure that every child has high-quality education, that everyone has accessible and affordable housing, and especially during COVID-19, we've seen the disparities and inequities in finding a home and also paying rent and facing eviction. So, in all efforts, I am running as a candidate who will actively be working with people and actively listening to the concerns and the priorities of District 55. I will fight to ensure that everyone has accessible health care. We really need to change the health care reform and all aspects of accessible health care, as well as reducing drug costs, finding and expanding on mental health services, which is very important. And in part of my experiences, both professionally and volunteering, I've seen so many deficits in Scott County. And at this time, I do serve, or I am serving currently as a board member for the Scott County Local Advisory Council, where we discuss about the challenges and create awareness for increased mental health services, not only in healthcare or clinical settings, but also in the education system. And in part, as being a state senator, I would really primarily focus on the needs on expanding services for individuals who are experiencing mental health illnesses, who have had loved ones caring for developmental disabilities, those that have kids who are on the autism spectrum. And in part of my experiences as a mental health and public health practitioner, that is my main focus and one of the main reasons why I decided to run. We currently have a state senator who is representing our district, Eric Pratt, who has not really been a great representation to the needs and the concerns to meet in the district, as well as not really being there for his constituents. And part of the reason why I decided to run was to create better representation, so that we could have better outcomes for generations to come. So I need your support. Being that I am a first-time candidate, we've been phone banking, we've been canvassing out in the communities. Tomorrow we'll be canvassing out in Jackson Township, which is one of the four townships in Scott County, which I hope to serve as your next state senator. We also need to discuss and have deep conversations in conversating with many of the community members in our district. We've been talking about the most recent civil unrest in Minneapolis and the needs that we need to really discuss about funding for creating a framework for community building, talking to many communities where we've had a growing number of East African community, as well as an Hispanic and Asian community. And so with our growing and thriving district, we really need to have these conversations where we've seen an increasing number of minority home ownership, which is a great accomplishment at this time. We also need to vow to fight for the racial inequities in increasing more educators, more teachers of color that would be representative of the students that they teach. And so many of the ongoing conversations that we've been having is really diving into
reducing our class sizes, making sure that we have more ESPs in classrooms, which are educational support professionals, more mental health professionals that would consist of counselors, social workers, psychologists that would be on staff, and that would create better outcomes in successfully having our diverse group of learners from K through 12 in prioritizing their needs and, you know, just making sure that everyone has a successful learning experience to come. And so I count on each and every one of you. I'm very thankful, I'm very fortunate to have my community helping me and the community in Scott County that have been very supportive, very just vocal about the necessary changes that are needed in Scott County, and to have a state senator that will not walk out on anyone, that will put people first before profits, and that will advocate and fight for every person's need. So this is why I'm fighting to win and to make history to flip Senate District 55, and we've been really working on a precinct-to-precinct strategy where we've been talking to many people who have not voted since 2012 or, you know, have not had information in our database, and so really targeting certain classes of voters so that we can have people to identify as DFL leaning, or just really talking about the concerns of the District 55, and just really planning on successfully, strategically talking to people and really gathering increased votes to vote DFL this election. And it's very important that we gather each vote, and, you know, your voice matters, your voice counts, and we really need someone who will be actively listening. So thank you. You can check my website, read about my platform, email me if you have any questions, and if you'd like to volunteer, you can scan the QR code to volunteer or make a donation. So I really thank you. Thank you for coming. I am, any questions? Yes, I do apologize. I did forget that we have another special guest. Sitting here is Andrea Nelson, who is the candidate for House Representative District 55B. So she is here. So Andrea Nelson has really been working extremely hard, and we've been really collaborating on phone banking, just being out in the communities, going to farmers markets, talking to local farmers, and really bringing those changes and effective solutions to the district, and having her having the medical and mental health experiences, and myself being in the healthcare field, it makes sense to have a psychiatrist, a doctor in the House, and a mental health practitioner in the Senate to represent all communities. I thank everyone for coming out tonight. This is extremely, and I'm honored to have the support from our communities in Scott County and in throughout Minnesota, and I really appreciate your time. And I also want to thank Adher Matan for coming out all the way from Atlanta, and Adher Abdrasak being here and in support of my campaign. Without the support, I don't know the support that I would have had otherwise, but I really appreciate it. And we will not stop. This is just the beginning. We are working extremely hard to flip the Senate and to flip Senate District 55 from red to blue.
السلام عليكم.